soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiin baa akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeed. Ninkii odayga ahaa Faarax Macalin mar kale iyo mar kale weliba ayuu wuxuu isku dayayaa inuu isaga keendhigo wadani. Sababtoo ah inda adayga noocaasihi macnaha waxa weeyaan qofku markuu dhinto ee haddana uu dhinto wuxuu isku dayaa mar walba inuu issoo nooleeyo. Ninkan odayga ah ee Faarax Macalin horta siyaasaddu ku dhintay, in badan buu siyaasadda ku dhintay, waayo sababtoo ah waxa uu ina tusayo ama waxa uu ummadda Soomaaliyeed tusayo iyo halka uu jooga isma laha. Waxa uu la fadhiyaa ama uu la joogaa waxa weeyaan markaas gumaystuu ku hoos jiraa oo la jooga, gumayste diir madow weliba oo waxa weeyaan ayuu ku hoos jiraa isaga shaqsigiisu. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee gumaystu haysta ayay la mid yihiin. Laakiin Faarax maxaa ku gaar ah? Faarax waxa ku gaar ah horta kow, wuu ku qanacsan yahay gumaystinimada, gumaystuhu inuu haysto ayuu ku qanacsan yahay. Laba, haddana wuxuu jaah wareerinayaa oo uu maaragtay u samaynayaa mawjado aan jirin dadkan Soomaaliyeed ee gobolka NFD ku nool ee rabitaankoodu uu dhintay iminka. Dadka dilay rabitaanka NFD ama dadka Soomaaliyeed ee gumaystu haysto, shakhsiyaadka dilay waxaa ka mid ah Faarax Macalin si toosa iyo si dadbanba, waayo ninkani waxa weeyaan wuxuu iska dhigaa horta victim buu iska dhigaa, qof u dhaqdhaqaaqa xurriyaadka, xuquuqaha, rabitaanka dadka ayuu iska dhigaa. Laakiin maalintii oo dhan wuxuu socdo socdaba meesha uu habeenkii u hoydaa waa guri uu ku qanacsan yahay, oo halkii gumaystaha gurigii gumaystaha ayuu dib ugu noqdaa oo habeenkii seexdaa oo ka cunto cunaa oo u hoydaa. Subaxii buu soo kacaa, haddana bannaanka markuu yimaado wuxuu iska dhigaa victim buu iska dhigaa. Horta ninku waa ninka noocaasa Faarax Macalin. Waxaa wax la yaab le ah ilaa iyo anigu intaan xasuusto kolley, ilaa iyo 2005-2006 xilliga dagaaladii Itoobiyaanku ay socdeen ee xamar ay Itoobiyaanku galeen, ilaa iyo iminka wuxuu wadaa horta inuu iska bixiyo sawir kale, inuu iska bixiyo. Xilligaa waan xasuustaa wuxuu samayn jiray in uu raaco ama kiciyo ama la hadlo ama hadallo wadaniyad leh uu ku hadlo dadka ka mudaharaadaya duqeynta iyo dagaalada iyo gumaadka xamar ka socda. Habeenkiina isla guriga nimanka la yiraahdo kuukakuyada ayuu joogaayo jiifa ninka noocaasi. Dadkii dagaalamayay ee naf hurayay, naftooda hurayay ee dhiiggooda hurayay, iyagana wuu iska dhigayaa, wuu markaas isdhex raacinayaa. Marka calaa kulli xaal, ninkani waxa weeyaan horta marka koowaad waa basaas shisheeye weeyaan, qofkii Soomaaliga ah ee runta doonaya, qofkii Soomaaliga ah ee runta iyo xaqiiqooyinka geeska Afrika doonaya. Kow, Faarax Macalin waa waxa weeyaan horta waa basaas, wuxuuna basaas ku yahay dadkan ama rabitaanka geeska Afrika. Wuu og yahay mar uun inuu samayn doono dhaqaaq weyn, gaaladuna way ogyihiin, Itoobiyaanku way ogyihiin, Kenyatu way ogyihiin,
عدان كي مدوق بودي مركا هرتو نكي مودايا إنو فارح معلم وقدر دقاقه برنامج سومالدو أي دونسو ونكا نوعا سوية وحويا يعني سيدة حقيقة وبساس وحونا مركاس وإسراعي ربطان كبتك سومالدا إمي كاريمهن بدع اسمرك السوع سبوان هذين يا سومالدا يوتيوبيان ك شركة جروا أيون أركن يسوي يسوي هنا يا ورالله كعاي ورمي قارقار ورجل مزج ماذاي وركنفرج البيض ماذاي ورسومالدي ماذاي إن عكشر مي ورمي إن حمر ماذاي إن جروا ماذاي ورأدبو كمي وحوح لياب لا سوق مي إن في عيدكم مر مسمية لارك سديت سنة أيال هايستا سديت سنة أو براء أي إن في ديل هايستا هي أوجادينيا أوجادينيا رجنا الباء إلى هاي كذا ليي ويد دجالمين ويد دجالمين إن بدن بيد دجالمين إن بدن بيد دجالمين مدة تضبط سنة ويد دجالمين هدنا وعن رجينا إن إن أن لتشبين يا يولد دجال ما يان أما قال إنها كود دجال ما يان أما وحوي يان شرعها كود دجال ما يان أما الدولة نمي يوم معمولها كود دجال ما يان وعن رجينا إن بقول كي بس ديت نولي إن دجال ما يان لكن لقصوا بلعبه تن يا حلقة ما يستهدير كما دو وقف صدق قبل كان وحوي يان إنجليزكو لا علامة دي ميو يجير تاعد كلاد دقالنتاي او آن أهين باشا قرر ايا باشا دقودي انا فلي لبدا عيد آن أهين او اولي ما تاي ما يجير تهورتو وفكي تاريخ دا السحدة الدونية تاريخ دا السحدة وفكي الدونية انا فلي لبدا سنبا اولي انتاي إلا إيه إمي كان اللبضة سنبال الوردية إنتا كالواهوس قليال إيه وحوياً ضد عن لغا بقيم ويان وضد عن اي كوكوكو يدو كبقيم سيدا أوجد قفكي أوباهن عدين أما وحوياً تاريخ أوباهن وباركرا حسوقي وقلا حسوقي وقلا انف دي ايو كدعي سديت كن اوقف تضبا كن اوقف ويران ايال الدلي وقميستوه دلي فارح معلم المشيغان كرا هالقف وكم دا دي دا كن اوقف مايا مشيغان كرا وقادين كينيا منا دقالمين دقالنا كمان سنتنا ايو حوياً waxay ku suntan yihiin sida runtii ah waxay ku suntan yihiin in ay askarta keeniyaatiga ay hor galaan oo kaxeeyaan oo yiraahdaan hebel halkan u jooga hebel halkan u jooga iyadoo ay noo ognahay gobolkaas NFD horumar la'aanta iyo gumeysiga iyo baaba ka jira cidadka Nairobi ka yimaada ay yimaada gobolka لا يهدى واحد في ويا وشد عضيال أن حتى سفي عن عركاو الله مري ما يأمن ساهدي أنك راح ده قبل كادن مقالوين ووين أو ما ركتي مقالوين كووين عاصمة ده الصومالي ده لدة أنا الله حلي أيا وحي كنوا ليهم بيو عل عل بيود oo magaalada gudaheeda ah oo gacanta laga dhaansado gacanta ayaa laga dhaansada waana la shan noocaas aan wagala dadkii ku dhintay waxay ahaayeen 100kiiba 70 beesha degoodi ayay ahaayeen inta kalena waxay ahaayeen beesha gare labada beelood
ee gobolka ku dagaalamay intii Soomaalida dawladdoodu ay dhisnayd. Laba kun iyo shan boqol oo qof in ka badan dagaal ayay ku dhinteen, toosa ayay ku dhinteen. Waa 1982 meelahaas. Waa gala masaakari. Waa dhacday caalami iyo adduunyada oo dhami ay diiwaan gelisay weeyaan. Madow iyo caddaanba la diiwaan geliyay weeyaan. Waa gala 2000 oo qof xabad iyo dagaal toosa iyo kacdoona ayay ku dhinteen. 5000 oo qof dad gaadhaya waxay ku dhinteen jeel gudihii ayay ku dhinteen. Jeel waa la xiray sidii loo ururinayay muddo 4-5 sano ah oo dagaalku u socday oo dhowrka kun ee qof ay dhimanayeen. Sidii dadkaas loo ururinayay, maalinba 10 loo xidhayay, maalinba 5 loo xidhayay, maalinba 6 loo xidhayay. 5000 oo qof markii meel la isugu geeyay beer korka ka xidhan oo silig uu ku xidhan yahay, ciidana uu ku wareegsan yahay, dadkii cuntadii baa laga jaray, biyihiina waa laga jaray. Dadkoodii waxu keensanayeena may baa la yiri waa loo sii dayn waayay. Muddo 2 toddobaad masiibadii Afrika ugu xumayd ayaa ka dhacday meesha la yiraahdo Wagala. Dadkiina waxay isu beddeleen lafo iyo galfoof iyo inay dhintaan iyo dhammaantood inay naftu ka baxdo. 5000 oo qof sidaas ayay naftu kaga baxda. 2000-3000 oo qofna dagaal iyo kacdoono magaalooyinka waaweyn ee gobolka NFD ka dhacay ayay ku dhinteen. Faarax macalin dhacdooyinkaas wax ma ka sheegan karaa? Waa maya basaas buu isagu ah. Sida runtiya qof kasta oo Soomaaliya oo xalaal ah oo reerkiiniya uu ku sheegaya abidkii basaas buu ah. Waa 80 jirka 80 sano gumaystaha hoos jooga ee haddana Soomaalida caaya, gobollada Soomaalida ee xorta caaya 24 saac. Waa waxaad la yaab la weeyaan barnaamijkeenna maanta. Intaasaynu kusoo koobanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.